barada hal ibra lagada basas waxa lagada $2 horena waxa lagada $1 ma fahantay soo aan waaba isku ogyahay waxa way Soomaali waxa way qudaartii waa iska yaraane roobkii iyo beeraha ma la gali karo ma fahantay qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa cirka isku sii shareeray qaar ka mid ah ganacsatada qudaarta iibisa iyo weliba sidoo kale dadka dukaameysanaya ayaa waxay ku sheegayaan in arrintani ay sabab u tahay qudaartii dalka imaan jirtay oo aan sidii hore u imaan iyo sidoo kale qudaartii gobollada ka imaan jirtay oo yaraatay kadib markii jidadku ay xirmeen roobabna ay da-een taas oo sabab kale ku yeelatay saruukaca qiimaha qudaarta qudaarta hadda maasha allah xoogaa way kulushahay waxaa ka mid ah basasha ka mid waxaa ka mid baradhada waxaa xoogaa way kulan yihiin baradhada hal ibra lagadaa basasna waxaa lagadaa $2 horena waxaa lagadaa $1 ma fahantay waxaa lagadaa $2 hal ibar horena waxaa lagada jiray basal waa $0 baradha waxaa lagada jiray iyada waa $1 ilaa $0 waxa u dhexeeya waxaana keenayo sababta awgeeda basashii waddadii waxaa laga keenaa banaanka laga keenaa sida Yemen oo kaatan basashan Yemena laga keenay waxaa la soo marsiyaa boosasa laga soo raraa sidee Muqdisho ku imaataa waxaa sababaya waddadii oo taraag dheer oo noqotay waddankii oo beerihii oo adina roobkii oo zaad ku noqon meel la soo mar la waayasan yahay awgeeda waxay noqotay marka in laga keeno Yemen wallaahi sacirka qudaarta allah musta'aan horta soo aan waaba la isku ogyahay waxa way Soomaali waxa way qudaartii waa iska yaraane roobkii iyo beeraha ma la geli karo ma fahantay yaa taas awgeeda qudaarta saasay u yaraanaysaa ma fahantay allah musta'aan waan la iska moodaya wax dhib ma jiro wallaahi qiimaha yacnii qiimaha ziyaado waa fahantay wa maleena taaska xaalna yahay waa dadka waa iska moodaya waa iska gataan dadka yaa waan la iska moodaa lay soonkan waxa waaba iska lamaada gabagabow taagayaa mo wallaahi qiimaha kolle hadda yacni sida hore ma aha haddana waa soo degi doonaa insha allah wax waaye badeec marna waa kore u kaceysaa marna hoose u dhaceysaa maantay wallaahi qiimaha inay kor u kacdo waxaa keenay rooba imaanaya beeraha ma la geli karo waa faanta maleenaa bisha barakeysan ee ramadaan ayay dadka soomaaliyeed aad qudradda u adeegsadaan taasina waxay qayb ka noqonaysaa amba ay sii xoojinaysaa saruukaca qudaarta cabdilcasriil somali cable magaalada muqdisho